السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي إيهير الدمانتين سي مودة سلامة هاي سلام كو بعد ميسين لها هكذا وادا حاوكي چانل شا قعم فورن قلب فورن ني فورن دادكي دادك وراغ إلو رو جاري إي دادك حتى هاي بير الدمانتين بميسين لها سي مودة دواي هاي جيكا ميلو ودا جيكا مي ودا دي همبالية بارتي همبالية بارتي ودا مي ميلو فضاها انتانا نكو همبالية كوري كانا بازم أوفيشو ميكا لها hambalyo kunkaada dirti geeka inkuu badan yakiin rajay intaada diiro doonto insha allahu tacaala dadaalka habadi dadaala meel kas la ka diiri hoobada dadaal insha allahu tacaala meel kas diiras hoobi lahay ara baazim official may ku hilaasay walbaxta socda yakii la socsi caadi insha allah ardayni ay soo maro so insha allahu tacaala meesin ha baazim official garabka halqa waday insha allahu tacaala meel u saad rooga meel ku sii sareyt hal sii deeyey ciwaan shay intaasiin saare meel aray meelun hasiin dhike hoosna insha allahu tacaala uu soo taabadaasu meel iska jeeyona hageliya descriptionka hoos oo fiirada insha allahu tacaala ka jara doona may kala fadaayay meelun intii ana in ku dabaal dega gabartaana muna arladi maasha allah dadaal badan ga wadi isbuucyaal ka talaa dhaafay sayd in dadaala si maasha allah tabaarakallah almost lamaad kun walyar anku dhamaan walyar maasha allah intaas dhan dadaal shee ka diirti ilaahay kii garab galay ilaahay kii fudaa insha allah taala isigna meel laha muna arladi ka beche inta dhigeen caywaashe inta dhike hoosna description ka hoosna hagiliye lamaad meelba insha allah taala ku fiiriya iritaana hal garab qabadoy su'aalo farbada mahs kaxiyan ah oo maskaxda markaad dheegdo baad dhan wareerasa yaa weydiyaasa maasha allah su'aalon horanin kuwad hanin badi insha allah taala anna tirkay ka haysada dadku kale ma ushi laakiin saana su'aalo ka haysada su'aalo jeelay intii dadka is weydiya ayaana su'aalo gaasay iyo waxyaalo fara badan oo meel aray my my tua luqada qaar qoraal shawaab dhamaantii oo bahgeliyaas wariye dhaafas malee soo insha allah taala iyana beeshi hasare mesin la subscribe halin saare like halin saare comment halin biyo lamaada skuun si degdeg ah halka deersiyo insha allah taala markaad deertoon intaas intii oo koofaday insha allah hobi lahay ariga kin rajaye darad mamaya darad mahma hayala haqqori meel ara video ga hadda dambeeyaan ha giliyay ya mahma hayal ha gili mahma hayalka markaan video ga edit sameeyay mid ogaay waaba intaan qaladay qoraalka hoos ka qor minna oo hoos batay meeli oo qoy di barag iyo qalada tali leeyley deegi so mid qalada qaladi aanay ogaayna me hayta emra dhamaadi emel ka sugootiyo ya hayti tan kala ana qaladina me hayta sagaar miy shee qabta misaajid boonet magalaas hoogalona jus meeraasa so taasna ha qaladi intaan qaladi taasani bas ogaayi laakiin walbarasha lay maaha wala markaada bardaas horta walado in kufneyn karne ma bardaas so mahmahda anina ma aha dadka physical learner ka laaro aha walaagaana araga ana iska tacluujiya ana guda gala laysa fayl in fahmay in barade hoobal hayn qoro ana akhriyo ana dhaafa read me inferior resas daradiya insha allah taala anin mahma hayalka wala lahayn qori atwal badan lahayn qori facebook masha allah mahma hayal badan lahayn qori dhamaatin si gumaad celiya mahma hayalka hayn qorta video kale ha kusubiye insha allah taala anu mahma hayalka satana ha awada aro dhamaatiyo si anin saas anin ka barada dadkiin ka saanin in wada deere insha allah taala meeli are mahmahna mal aro makmak yalla are hay harf asun ha baradi aragay tana makmak hatu kor min degna my might inti la raw mak mahma han inti la raw mak mak min derna min degna de ada hadalka dhan iska qasa ha iska daraa ala kulli xaal mahma hada min degna inti la raw mak mak laakiin sa af mic ma li aray mak mak yela ka aray dad badan ah in qoreen so hatu ku bacda mak mak yarana isigni inti ila fahanta nga rajaya dhaman tim insha allah taala tan ka wan mewa lankin digi makadilna tan kala na mewa for ka digoy fay tawa ka jarta wala qaladay af maxaa tiri ka dhigay jaray nin ku tigay kuma dilniya ka dhigay jaray af maay maayta lahayn qor meel yaray lankin kin dilna maki lankin digi ma ka dilna anee ba wareer san wareer ahay haye lamaada mahma lamaada waaqi af ka bal qabsadi ma aha wala af ka la qabso horta af ku meel roora
أنا كل هذا الكسين كبوبسي هاي قال ولا أنا حارفة هان تضفة هاي هذا الكسين كبوبسي هاي لكن لما هذا مكمك هتا أنا شير قريبا ما يوار لن كيندي مكدلنا إيو فور كاديقوي فايتاوا كجرت لما هذا سو إن شاء الله تعالى إنكو بدأ نجرت والهي إن وذا قريب أنت أنا حبت حبتها أنا هنقرو سيان نشين شاك مركا أنا هقورا أنا هدياري يسين هسين وذاقي هسين القيب صدي إن شاء الله تعالى فيديو نحكو سمعي مكمك قرار كسنا إن شاء الله هسؤوضة وعف مايت عف كمايت الكبرضة واني بكبرضها إن شاء الله يا حسين دكي فيديو حسين كتوبة إن شاء الله تعالى ما يسين لهدي فيديو جميل ساكا دماية ولا ينسك قسي ولا ينسك داري لما انتوب اسكال جرن سو قيري برواق سين ترجي ما يسين لها فيديو فيديو كليو انتاني دماية كلها متوك سنة سبسكرايب كتوغة ليار بريو توغة عادي سبسكرايب كسارة هذه عصبة لايك شير كومنت ينوم إن شاء الله تعالى ده كوران كيوجي ولا تروم ولا سوين فضي ده كاتع عصبة ما يبغى سبسكرايب كالكيوجي ما يكلو الكيوجي لايك والكيوجي كومنت يجنا والكيوجي إن شاء الله غير برواق سين رجاء ما يسين ها إلا فيديو غير كلام مع السلامة.